بسم الله الرحمن الرحيم وحمانت شرف انه هنا كسو دوويو وزارده شقد يرمها بلشده جيف ميشنكا عصب سومالي ايو مفديه رجا دنسغر انه مانت نوغو يماده وزارده شقد يرمها بلشده ايو ام ايو وزارده شقد يرمها بلشده وحنا هي ودا شقين في عنا نغه دحيسه وحنا نوغو مهد عليي ايو ام تا dadaalka dawladda federaalka ugu jirto la dagaalanka cabuqa COVID-19 oo maaragtay ay IOM ta dadaal fara badan ay gelisay inaga la shaqeysay dawladda federaalka Soomaaliyeed waxaan kale ugu mahadceliyay in fursado shaqo abuura dadka retirees dadka soo noqonaya qaxootiga soo noqonaya in loo abuuro oo ma taqaana ka wada shaqeyn doono marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo booqashadiisa iyo wada shaqeynta dhow aan leenahay IOM ta marka waxaan leenahay soo dhawo region thank you so much thank you very much